Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan inuu qarax ka dhacay goor dhaweyd gudaha magaalada Laascaanood. Allah uu naxariisto. Marxuum Xasan Sheekh, gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Sool, ayaa ku geeriyooday qaraxaasi. Qaraxan oo lagu bartilmaameedsaday gaariga gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, Allah uu naxariisto marxuum Xasan Sheekh oo ku sugnaa faafka hore ee Agas Control Hotel Hamdi. Waxaana wararkanu halkaasi ka helayno ee magaalada Laascaanood intaasi ku darayaan in qaraxaasi oo u muuqday mid qorshaysan uu ku geeriyooday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Waxa kale oo la noo xaqiijiyay in uu ka badbaaday qof kale oo la noo sheegay in uu xilligaasi qaraxa u helinayay gaariga gudoomiyaha, kaasi oo ay soo gaadheen sida ay wararku sheegayaan dhaawacyo fudud. Taliyaha qaybta ciidamada booliiska ee gobolka Sool, Kaashaanle Axmed Cabdillaahi Cabdi, oo aanu la xidhiirnay si aanu tafaasiil dheeraad ah wax uga weydiino qaraxani, ayaa noo sheegay in ciidamadu ay wadaan howlgallo baadhiseed, isla markaana ay dib ka soo sheegi doonaan marka ay soo dhammaato baadhistu. Weli lama ogaa cidda ka dambaysay qaraxan oo ku cusub magaalada Laascaanood tan iyo muddo laga jooga 8 sano oo qarax noocan oo kale ah uu ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo uu ka badbaaday balasaab ku-xigeenkii gobolka Sool Maxamed Aadan Cartan. Ilaa haddana ma jirto wax tafaasiil ah oo sidoo kale ka soo baxday maamulka gobolka Sool, lamana oga qaraxaasi cidda ka dambaysay.